نن يحاسكي او دعوه بايبي سي افقصه سي دبا فهمتها ووطنك استراليا مجالها ما شيغي قصص صوصات او دعدي تنازل بانا كو فسريا نورك كوبد ودي سويسي طيب وحير الشيخ وصي ان اتنازلو اون حاسكي ان وحق خلط ان اركيو ان دها اوغان لابتو ايام تصاله كسينيا مال الجمعه وعروت اي غورغه جوغان يا سبتي ميداي اهيد قدا قروح بدن ومعان اي نو سميساي ميسكا انو كو قدينينو لبسكيغي سوودكيغي حفيزكي سوان تغي وان حسابي واخا شقيه سوودكيغي انيغو قبا ايان ماشي سو فريستاي ابا عروتي سي لا قدينيا مالي فصحه سو فرحت بدن مالان انغو اسلا قدينينو او فرحسن islaantii laba fiila istaabatay labada fiila meel ay iska taabatayna ma aqaan franchise-kay furtay laba liitar oo caana ah ayay intee ka soo bixisay oo isoo duug istaabtay bay madax iga bilowday arurti ki cuntada afgacanta ku sii waday halkaas ay ku qalashay inta laba liitar la igu dhameeyay ayaan fadhiyay wiil waan fikirayay indhaha isku qabtay aanihi oo dhanba iga daay buu yiri labada liitar markay ugu dhamaysay ayay halka istaartay halka bayna qowseen buu hadal galiyo wuxuu yiri arurti ayaduna way yaqaanaan buu yiri tabiicad xumadeeda waxa la iga sugeeyo maanta waa wax uu kala bax ha arurta waxa ku soo noqonaya ay u qalafeen kadibna waxaan go'aan gaaray buu yiri inaan tanaasulo oo arurtaydana u heeliyo xaaskaygana aan u heeliyo xikmad la yaab leh xikmad la yaab leh oo ma guurto oo ma hadha ah oo dadku ka faa'iideystaan inaan reebo maxaa sameeyay halkaas istaagtay markaas aan arurti baan eegay markaas waxaan idin muuqi aabe ma la yaabantiin hooyo waxay sameysay markaas ay dhahayn marba hadaan hadlay way la farxeen ba ha aabe ayay dhahayn waxaan idin muuqi hooyadii ma qasnaan isqabnay baad u malaynaysaa waxay dhahayn 25 sano waxaan idin muuqi waa maxaa la yiraahdaa waa sanad guuradii 25aad calee masaarkay 25aad annagu haddaanu Soomaali nahay qofkaanu boqorayno caanan ku shubnaa qofka ugaaska ah ama malaaqa ama wabarka ama duubka ama iska soo daa wuxuu yiri waxaan ku shubnaa caano hooyadii waxay dooratay maalin aad wada joogtaan yawmul mashhuda law wada qadaynayo qolka fadhiga la joogo inay idiin sheegto inaan maanta guriga boqorka ahay nin reerkiisa si fiican u soo dhaqdayna aan ahay sida daraadeed waxa weeyaan laga bilaabo maanta waxa caanaha la igu shubay waxaan ahay waxa weeyaan nin cusub oo aan la caleemo saarin ee sheekh jazaakallahu khair